الشباب ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal u dhixiyay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM iyo Al-Shabaab oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamadaasi ay ku leeyihiin deegaanka Kalbiyow. Waxaana xigay dagaal culus oo kafool-kafool ah kaasoo dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan isla markaana ay soo wajahday cabsi xoog leh. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyay intaba, maadaama goobta la weeraray ay tahay xero ayna adag tahay in xog laga helo. Sidoo kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab iyo saraakiisha ciidanka AMISOM. Axmed Qani, Star TV. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil group.